kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xog warran waxaanu qaybtan maanta idinku qaadaa dhigaynaa xogtii ugu dambeysay ee ka soo kordha ama naga soo gaadhay deegaanada ssc ama khatumo taasi oo ay wararka qaar tibaaxayaan wadahadallo qarsoodi ah u dhexeeyay maamulka somaliland madaxda ugu sarreysa iyo madaxda federaalka ee soomaaliya dowlado shisheeye oo iyaguna soo farageliyay wadahadalladaasi laguna doonayo ama lagu fududeynayo siday ciidamada somaliland uga bixi lahaayeen gooja cadda iyo goobaha ay kaga sugan yihiin soolsanaag iyo cayn lama huba midha dalkooda laakiin wararkani waxay sheegayaan in wadahadalkaas laga gaaray guulo hordhac ah kuwaasi oo laga helay ogolaansho in laga rabo ciidamada somaliland inta ay kaga sugan yihiin khatumo waxaa dhinacayga fadhiya dhanka kale inta aanan u gudbinin muxyadiin xarago waxaa ka aloosan somaliland meelo badan oo kamid ah colaado iyo jabhada abuurmaya kuwii hore ee gacan libaax oo si dardar ah dagaalkooda u wada iyo ceergaabo oo iyagana lagaga dhawaaqay jabhada cusub kuwaasoo muuqaaladooda baraha bulshada lasoo gelinayay warar kale oo dhiilale ayaa jira oo laga cabanayo qoyska muuse biixi cabdi waa maamulka somaliland ninka xukuma kaasi oo shakhsiyaad dhallinyarada uu dhalay ama gabdho iyo wiilal ay ku takrifalayaan dadka ku nool shacabka ee somaliland ku nool wararkaasoo dhan baanu idiin dulmari doonaa waxaana soo dhaweynayaa oon idiin kala dhexbaxayaa weliyan muxidiin xarago cabdiraxmaan waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay muxidiin waxaynu ogeyn in dagaal laysku horfadhiyay gooja cadde dagaalkaasina uu ahaa mid culus qolo walbana dhankeeda ay guulo sheeganaysay uu galay bishii toddobaad dagaalkaasi dhowaanihii dambaba ma uusan midhadhal ama guulo isku ruqaansiga oo nin walba aaggiisii u haystay waxaa soo baxday arrin kaleoo ah in bal wadahadallo iyo wax ay jiraan shacabkuna ma ogo waa xugo hoose oo warbaahinta qaar loo soo dusiyey xogtaas maxaan ka haynaa cabdiraxmaanow niyow xogtani horta laascaanood waxaan la socona todoba bilood ku dhawaad in dagaalo ay ka socdaan somaliland iyo udhexeeya dadka deegaanka dagaaladaasi dhibaatooyin kay geysteen de dabcan horena waa looga hadlay waana wax duuban waana dunidun way ka warhaysaa oo in laga hadlo meesheedii dabcan barnaamijku maaha toddobaadyadii lasoo dhaafay wadahadallo aan aad warbaahinta loo shaacinin ama aan wariyaasha xoga badan ka haynin oo udhexeeya ayaa jira somaliland iyo dowladda federaalk ee soomaaliya sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa dowladda ingiriiska oo meesha keliya ee taageerada ugu weyn laga siiyay somaliland ahaydna wadankii gumaystay gobollada waqooyi wax la dhihi jiray waqtigaa iminkana somaliland ah iyo sidoo kale jabhada qurimaha ka dhexayso qaramada midoobe waxaa loogu yeedhay hay-adda ay dunidu ku midaysan tahay wadahadalladaasi inta badan ergooyin baa hargeysa tegay jabhada ay ka socda qaramada midoobe sidoo kale dowladda federaalka iyo u horreeya madaxweyne xasan sheekh iyo muuse biixi ayaa iyaga laftooda aaladda khadka ayaa wadahadal ku yeeshay baa la dhahay wadahadalladaas wixii laga xajoonaya waxaan in ciidamadan gooja cadde oo meesha ugu weynan kala soconno gobolka sool ay kaga sugan yihiin ama aagga magaalada laascaanood oo ah gooja cadde in ciidamadan laga qaado la geeyo meeshan xuduud beeleedka dabcan ay ku kala laabtaan qolyahan ssc-da iyo qolyahan kale ee somaliland inteeda kale eog xuduudkaas waa xuduudkii odayaasha dhaqanku ay markii horeba qabsanayeen ahayd in halka hadii halka ciidanka la geeyo wadahadalka markaa furmaya wax kastoona markaa laga wada xajoon karo inta laakiin ay kusugan yihiin gudaha inaan wada xajoodo mase furayn ha yeeshee waxaad moodaa taasi in muuse biixi intuu carab lalaadiyo caalamka haddana uu diidayo oo taasi macquul ay noqon weydo aad ay maaragtay ay dhaheen macquul maaha oo ay ka gaabsadeen ama ay diideen inay ka saaraan iminka somaliland waxaad moodaa waxyaaba ku qasbay inay iminka jiraan maadaama ay jabhada ka dilaacaan waddankiina doorashadii waqtigeedii ay dhaaftay iminkana ayse doorashada muuse aan waxba carcare lagu aragooda waddanku dagaalohuna kusii socdo xisbiyadii mucaaradkii markii hore taageersanaa sida faysal cali waraabo musharax madaxweyneha iyo cirro oo isaguna musharax madaxweyneha oo xisbiga wadan iyo kanu xud kale wata oo muuse markii hore taageersanaa markii ay taagnayd qadiyadu waa huwan bay nagu soo duushay iyo dad kale nagu soo duulay iyagu taageersana yaad iminka moodaa inay muuse aada u kala fogaadeen cirare haddaan ku bilownay iyo burciyo dhankaas de jabhadaaba ka bilowna gacan libaax baan la soconnaa jabhada xoogan inay ka dilaaceen sidoo kale habeenkii xalay ahaa ilaa shalay la sheegaya iyadana caynabiya xaggaas in jabhada iyagana lagaga dhawaaqay oo beesha degta beel ahaan u degta inay
labada dhanba bari iyo galbeedba ay isbahaysanayso. Marka sidoo kale waxaan la soconay cabashooyin fara badan inay jiraan, laakiin intayna horta cabashooyinkan iyo xagga jabhadaha aynaan soo gelin, waxaan doonaynaa in Allaah subxaanahu iyo sida ay macquulka u tahay inuu dhowrno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaa lagu eedeynayaa markii horeba oo in badan aan la socono odayaasha dhaqanka uu garaad jaamac garaad cali u horreeyay inay doorkii aan loo baahan doorkii laga filayay doorkii loo baahnay inaan ka qaadan in dad Soomaaliyeed oo difaacaya midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga ay sidii loo baahnaa haddii hadal noqoto iyo haddii ay waxyaabo kale noqoto, walow la dhihi karo siyaasad ahaan dee waa labada maadaama Soomaaliland weli ay Soomaaliya ka tirsan tahay, qoladana ay doonayaan inay ismaamul ay noqdaan gooni isu taago Soomaaliya, walow dadka qaar ay qabeen siya aragti siyaasadeed oo ma kale eexan karaan laakiin waxaan la soconaa dee Soomaaliland si aan ka barshalahan jamhuuriyad iskeed madax banaanida ugu dhawaaqo ayay ku dhawaaqday koonfurteenteeda kalena aan arki karin. Marka dadka shacabka haddana taasi dhibaatada sii dhalata waxa weeye dad laba maamul isma leynayn dad shacaba iyo maamul baa isleynaya. Dowladda federaal marka doorkii loo baahnaa kamayn sa qaadanin sida ay dadku la socdeen amaba ay guddiga dhaqanka ay laftooda ku eedeynayeen. Sidoo kale dowladda federaalka iyo Soomaaliland oo aan lagu aqoonin wax xagga Soomaaliland wax cafis u gashaa amaba wax wanaagu ay ka sheegtay waxa la soconay dagaalka intuu socday intii hore mooyaan intii dambe inay eedeymaha ka duwayeen dowladda federaalka bal ay lahaayeen ay muujinayeen in heshiis ay inuu aada isugu dhow yihiin ergey baa loo magacaabay inay si weyn isu dhoweeyeen baa lala socday Cabdikariim Guuleed mas-uuliyiin kala duwan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare laftiisa isla lugsanaya qolyahan laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kasoo jeeda beel ahaan xaggaas gobollada waqooyi halkaa kasoo gala qaabka uga hadlay waxaad arkaysay in odayaasha dhaqanka uu ku tilmaamay dee Soomaaliland uu taageeray xagga maamulka oo cidii duulaanka waday. Marka dowladda federaalka oo waday oo xagga Soomaaliland dadku ay tuunsanaayeen xaggaas u badinayaan yss oo wax ka tirsanaysa iminka waxaa la leeyahay wada hadallo ayay galeen Xasan Sheekh iyo madaxweyne Biixi waa qarsoonay hadalladaasi, laakiin waxaa laga xajooday maadaama Soomaaliland doorasho wajahayso, maadaama jabhada gudaheeda ka dilaaceen, maadaama gooj cadda wax xal aan weli laga haynin in ciidamada la qaado oog la geeyo kadibna waawaan hadal la galo, waawaanta hadalkana wixii ay dhalaan la fiiriyo. Waxaan ka marnayna arrintaas oo iyaguna qayb ka jiri dowladda Ingiriiska oo Soomaaliland ee meesha wasaaradda gaashaandhigga iyo meelaha ugu muhiimsan iyadu inay ka taageerto mushaaraadka ay qayb ka qaadato la socono. Sidoo kale golaha midowga dunida qaramada midoobay iyaga laftoodu ergooyinka waqtiyo kala duwan iyo safaro kala duwan u soo diray. Marka dakhliga inuu bixinno horumarkeena weeye muwaadin shub canshuurta ahaan barwaaqo gaarne ma ogtahay muwaadin bixinta canshuurta waa badqabka baayadeenna ma ogtahay muwaadin in canshuurta uu bixiyo muwaadinku inay tahay horumarka deegaankeena. Haddaba xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga waxa uu kugu boorinayaa muwaadin bixinta canshuurta ee muwaadin bixi canshuurta waa bilicda magaalada Jigjiga. Ruuxda iyo bilicda magaalada ka muuqata Jigjiga si waa canshuurta bixisay muwaadin marka waxa uu dhiirigelinayaa inaan bixisay si ay u kasi aan u gaarno heer sare oo kan ka sii sarreeya. Insha Allah muwaadin waxaan ka codsanaynaa inaan la garab istaagto canshuurta bixisay sida bilicdii quruxda badan loogu qurxiyo magaalada si ay uga sii qurux badnaato mar labaad inaad bixisid iyo ka codsanaynaa. inta aan ka bixin yacni laascaano hal baa loo raadinayaa dagaalo kale oo aan waxba ka fududayn iyo jabhado abuurmaya Soomaaliland gudaheedana way jiraan. Maxaa yacni da ay soo kordhinaysaa in laascaano uu muuse ogolaado wadahadal mise la dhihi karaa jabhadahan kale ee hadda bresherka saaray iyo ciidamada oo una xag iyo xagga u heli karay ninbaa ku qasbay, maxaa halkaa laga dhihi karaa in dagaalo kalaa bilowday dagaalkan waan ugu diiday Muuse Biixi wadahadal ugu diiday cid kasta uu qabsoomi waayey maxaa fududeeyay inuu Muuse Biixi wadahadalkan hadda ogolaado. Dagaalkani ugu jiitay Cabdiraxmaan Hussein la socono jabhadaha intayna horta aynaan u gelin, laakiin dagaalkan ugu jiitay todoba bilood buu socdaa, waana dagaalka ugu dheeraa meel Soomaaliyeed ka dhaca dad Soomaaliyeedna u dhexeeya. Maadaama dagaalkani jiitamay welina ciidamada sar fadhiyaan welina dunidu dadaaladii ay wadameysan iyadu Muuse unba fulin lahayd iyagu weli way wadeen. Marka wadahadaladii hore way soo nooleynaysaa kow waa talabaad ee ciidamadii iyaga laftooda moraal ahaan waa la dhihi karaa saaban bay ku yeelanaysaa maadaama imika aad moodeen beelbeelba doorashadii laisu wajahayo oo burcaa iyo hargeysa maanta
أركز الأمير حتى حال اللي قدو بيجي مقالة ولا هاي مكرنا ساي موسو لغو وضو ينو بيش اللباتن كيدا وبرعاية حق أي ماتو وحيا بها الأمير تو أي سيدي ديقني ما هو دريان أدركسي حد مو دامركا إن بالبيرشاس بالبيرشاس إن ودن كودي سكجرو تاس مرات بالبيرشاس نغوتنا ودن كو ولكن هذا المكان يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لان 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 هناك barashar kana way noqon kartaa oo culays ka jira gudii arinta kale si culays ka nooyada si aan u sii weyno waa doorashadii oo xisbiyadii loo laray iyo waxyaalaha jiraan muuse de kulliyo xisbiga talada haya doorashada kama in saqoosanina iyaga laftood waa musharaxiin hadii dagaalka ku sii jiraan nada xisbiyada kale oo laysano waa laga gaga badan doona fagaarayaasha marka culays uu jiraan gudaha wada hadalladina way soo noolaanay meesha kale in xal laga gaaro walaa marmaan hadii meeshan si socoto oo xal laga gaari waayo meel kale furmaya sida daraadeed meeshan waa in la oodo hadii meeshan la kala baxo ma khatmeysteeday noqoto maamul goor isuu istaago intii kale waa in la isku celiyo dadkii oodaankiisa markaa waa inuu muuse ka baxaa dabcan odayaashii intaas ay taageen dagaal uu weey hore loo socday imikada lafteeda muuse waxa la leeyahay suu arinta u dhabeynaya oo muuse kalsooni badan laguma qabo oo inuu macquul ay noqon in kale lama ogol laakiin waa in la ka baxo halka kaliya taa noqonaysa wayaashuna ay hore u sheegeen okay walayska dagaal jabadeed oo gudii ka abuurmay ciidankii oo dagaal kaga socday goojacade caalamkii oo pressure ku saaray inuu arrimahan halka keeno doorashadana qabto xisaabti mucaaradka ayadoo inta iyaguna pressure kicinayo oo qaylo wada ururadii maxuu dhahay siyaasadda oo la furin xisaabti oo aan diiwaan gashanayn oo iyagana sharciyeyntoodii iyo shirarkii ay qabsan lahaayeen iyo guddiga doorashada iyagana qaylay wax ka soo yeedhayso intaas oo qabiyo oo muuse ku furan sidee buu uga bixi karaa wada maray intaas oo muuse waa inta qasbaysa wada intaas oo inta qasbaysa awood hadii ay gudihii dhibaato ay ka dhacdo saas dhibaato uga dhacdo ciidamadan xaggan maba sii joogi karaan laakiin intaas oo gudaha iyo xulaysyada inta la gaadhanba meeshan maadaama hore loogu dagaalamay magaalada intii kale laga soo saaray halkaa ay kaga sugan yihiin ay goojacado tahay goojacadan aan weli laga haynin halkaa hadii lasii joogana dhibaato kale una ka sii dhalan karto haddii dagaal la isku yimaado iyo dukheymo magaalada iyo dagaalada sii bato una iska dhalan karto waa tal rabay in xal loo raadiyo marka sool arintan gudaha iyo buuqan iyo siyaasadda way ka weynaydooda u koreysay oo tiris shacab ahayd sida daraaddeed xal lagama gaarin imika xal in laga gaadha unbaa rajaynaya xagga dagaalada iyo gudahana dagaalo badan baa kulloo socda ta kale arrimo kale waxaa jira madaxweynaha cadaadis badan baa iska jira iminka xildhibaan la dhaho axmed khaliif oo dhallinyaro xildhibaanada ka mid ah somaliland ba maal dhaweyta arrin yar barnaamij weyna oo sir dadka qaar baa labaa sir laakiin xog weyna aduu sheegay oo wareys uu bixinayo oo ku sheegay in gabadhii bishaar bandu la dhaho ay saxafiyiin madax banaan oo london ka timid oo iyadoo socota wajaala laga qabto jigjiga ka baxday magaalada wajaala lagu qabtay laguna eedeynayay maxamed kaah inuu wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland oo adeer ahaan iyo hayb ahaan iyada lahayb oo adeer waa u dhow lalaha uu haysta baa soo baxday inuu haysto nin lagu magacaabo maxamed muuse biixi oo madaxweynuhu dhalay arrintaas markaa beeshan ay kasoo jeeday garxajis oo beesha habar jeclaan jeclaan habar jeclaan kasoo jeeda beesha ay kasoo jeedo gabadhaasi oo markii hore axmed maxamed kaahin ku eedeynayso malaha isaga haysta baa ogaadeen muuse iyo wiilkiisu haysto weliba muuse ma aha wiilkiisu inuu haysto macnaha si shaqsiya ugu afduuban tahay waxaana waa beel wanaag khilaaf ku xasii hurinaya sidoo kale gabadh maan lawitay iyadna jilaa ahayd oo wax ibla darajo la dhaho oo iyada lafteedu lahayd burcaga uga carar caruurteedii oo hodan muuse biix baa yaryanayso intay malaha kolkii hore nadaad waxbaan ku siinaya argeysa kaale ima adu arrin noocaas ka sheekeynayso aynabaan tagay waxaad moodaa caruurtii muuse uu dhalay in ay siyaasadda iyaga laftooda aad ugu milmayaan oo shaksiyaad dadka aad uga cabanay marka dhibaatooyin kulli way iska jira gudaha jabadahana way sii xoogeysanayaan baad moodaa laakiin jabadaha xalkoodu in doorasho la qabto unbay kulli noqonaysaa siyaasiyiin faysal cali waraabe iyo ninka la yiraahdo cabdiraxmaan cirab horey bay uga sheegay muuse ka yeeli mayna dhahe ka yeeli mayna mar hadday dhahaana dee nin walba reerkooda unbuqadi askartuna reerkooda unbay noqon inta kale reerkooda unbay noqon
وأود كل الأسبوع حيارة مش يرتدي وكبح سنة تاد بو ما هتسي هاي كاسنا وفاوري محيدين حرب النوح ورمي حقي ودن بي سومالي لان إيه سو سنة جي عينا ما خاتمه عندنا كلام قال الله سبحانه وحمانته كسؤالية أما الله دور شذا ما ملك أوس الرئي حق دون سياسة دا وقدومية هي قدومية كحيانك أنت إن برنامجك كان حيجة سوق صنع دونا وحنا ذكرتنا سياسية نبت جميل.